qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafada October ee degmada Axmed Dagax ayaa isugu soo baxay mudaharaad ay ku dalbanayaan in ay cadaalad hesho hooyo deeqa Cumar Jaamac oo inanteda la dilay isla markaana shakhsiga dhagarta geystay laga soo daayay jeelka haweenkan oo sitay boor ay ku sawiran tahay Allaha u naxariistay suqra yar oo ahayd inanta la dilay ayaa waxay sidoo kale fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Soomaaliland lamaaha cadaalad iyo garsoorka ee dalka ugu horeen hooyo deeqa Cumar Jaamac oo dhashay suqra yar oo halkaasii ka hadashay ayaa fariimo kala duwan u dirtay madaxweynaha Soomaaliland lamaaha cadaalad iyo sidoo kale kuwa amaanka ee dalka waxaan anigu hooyada dhashay ilmaha yar suqra calaadan waa agoon aabana male adeer male ewuna male ina yar bil la dhaftayna kari waxa weeyaan 13 jir qaangaar ma waxa weeyaan bil markay lamayga asnayd waa la igu soo daynaag tilmaayay tish Hargeysa la dhorriyad mar imma kan bishii Ramadaan bal soo day mar walba oo kasta ilmaayga yaraaye ina kara agoon kaaba iskuulkan u dirkar laay wax la leeyay deeqeelkan naagti mid kula taagan deeqeelkan naagti ka doonaysa naagti ilmaayga dishay oo aniga wax la wax la iga waydiyay jirin ayaa Hargeysa taa taxashisa arurteedu ma la aabo hadla ee uu hadlana male anna hooyaan hayo cid waxba waxan kuuri aan ka ogeyn ma jirto gudoomiyaha gobolka in abd qowdhan markaan u tagay maala dhawteentii ee ka dambaysan kuuri gudoomiyaha naagti suuqa la igu sheegay marmarisana suuqa baan ka maxafsada hooyadii carur bari suday deedan oo agoona wuxuu igu saldhigada tag daalada inta cadaaladdu masaasa Soomaaliland waxa weeyaan in badan baan cawday in badan baan madaxweynaha sharafta leh Muuse Biix Cabdi ka codsaday inuu arrinkayga aniga hoos u eego sanad iyo 8 bilood baan ciil Hargeysa gudaha ku noolay oonan bariska shaqaysan karin oon jahaad iga luusantay oon cidii arxanta iyo cidii garowda midnaan lahayn dawladdayda saay daawanaysa naagtii ay halka maraysa xurriyad baan ku noolan lahayn anoo ilmahaygi waayay waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biix Cabdi tagal jarban baa ku diray dadka suuqa baa ku diray anaa ku diray mar walba waan cabanaya waxaan la cabanayaa hooyaan dhibaataysan mana caawatal cidina ma aqoon media ma istaagi jirin meelna ma mar jirin hooyo ma xafsato nolol iskaga nolol ubadkaaga karsataan haya la wada garanayo waxaan ciil waagi bariyo loo yeen halka u taaganay naagtii ilmahayga dishay oon gariye garooshay lay marin oon wali la yeedin oon wali la oran maxaa ka dhintay inay waagi bariyo ay dhuriyada idna ku noolataan ciil ku noolaado dhankooda qaar ka mid ah haweenka iyo sidoo kale ragga xaafadaasi ayaa waxay fariimo kala duwan geestooda u direen lamaaha cadaalada iyo garsoorka ee dalka baataysan ilmeedii la dilay ilmeedii sanadii state bilood xuquuq loo diiday maxay heetay laga soo bixi waayay waajibkii ee marba ilmihii lagu soo deynayo naagtii dishay ee naagtii dishay meel ay ka martay ay laadahay ee cadaalad la'aanta inta laga Soomaaliland ka jirta anagu garan ma dhibaataysan waa hooyo dhibaataysan muwaadinada ilmaheedii baa laga dilay waagii bariyaba xuq iyo ciil bay ku nooshahay waxaan ka codsanaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi iyo taliyaha ciidanka dabagale inuu arinta hoos u eego oo arinta wax ka qabto oo gabadha cadaalad iyo inanta ay dhimatay oo cadaalad u qaado sheeshaa laba maqal qof dilay oo banaanka maraya manay dhicin Soomaaliland ma taan qodob aad u xasaasi qodobkan iyo ilmayr oo waliba taa ah in 9 jir oo agoonaha la googooyay oo loo geystay jir dil aad u foolxun iyo dhimashada aad u foolxun in haddana gabadhii miskiinada ahayd ee ilmahaasi dhashay iyadoo cadaalad sugan helin haddana ay gabadhii dambiga geysatay ay ugu hanjabaysay inay kuwo kale ka waxyeelayn doonto oo ay dilayso ay mid kale ay kaga dari doonto tacsanina gabadha dhibaataysan in loo eego ilmiheeda hoos loogu eego deeqa inanteedii ha heesho cadaalad deeqa cadaalad heesho inanteedii way dhimatay deeqa cadaalad heesho madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inanta inanteedii laga googooyay inuu talaabo sharciga waafaqsan ka qaado siiba taliyaha ciidanku madaxweynuhu isagu tiisa ka sareysa taliyaha ciidanka hawshan u taala waa in arrinka wax laga qabtaa dabagal arrinka wax ka qabtaa waa cilmi maxamed umar al-muraj wararka televisionka badaas hargeysa